maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda lixdamaad ayaa maanta waxaa xukuno kala duwan ay ku riday rag ku eedaysanaa falal burcadnimo oo in muddaha ku jiray xabsiga magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay kadib markii ay ku caddaatay dembiilayaasha dembiga lagu soo oogay saddexdan dhallinyarada ayaa 8-dii bishii 10-aad 2014 waxaa waddada u dhexaysa baydhabo iyo deegaanka awdiinle ay u galeen gaari ay saarnaayeen dad rikaaba oo xilligaasi u sii jeeday deegaanka awdiinle iyagoona xilligaasi doonayay inay dhac u geystaan gaarigaasi iyo dadka saaran kadib mid ka mid a dembiilayaasha ayaa waxaa habad ku furay gaariga oo xilligaasi ay saarnaayeen dad aad u fara badan waxaana halkaasi ku geeriyooday mid ka mid a rikaabka gaariga waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda lixdamaad ay ku xukuntay dembiilaha xabadda ku furay gaariga dilayna qofka shacabka dil toogasha iyadoona labada kale oo xilligaasi ku wehelisay falalka burcadnimo lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidana waaka guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdamaad gaashaanle aadan abuukar maxamed oo ku dhawaaqaya xukunka maxkamadda afartii bishii 5-aad 2015 maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay u fariisatay dacwada qaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah 1 madani nuurow madnuur madkeer oo loo yaqaano gacmi ina madiino sheekh isaaq 25 jir ah ku dhashay degan awdiinle kan tirsan ciidanka madaniga awdiinle 2 dable xooga ibraahim cali ibraahim ina khadiijo maxamed 36 jir ah ka tirsan qaybta lixdanaad 3 cusmaan maxamed baariyow dooy ina muumino xasan 32 jir ah ku dhashay degan buura kaba ka tirsan ciidanka madaniga degmada buura kaba kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ku soo dacweeyey in ay si wadajir ah ugu kaceen fal burcadnimo ah taariikhdu markii ay 8-dii bishii 10-aad 2014 goor fiidki ah iyagoo ku hubaysan 2 qori AK-47 ah oo ay kala wateen eedaysanayaasha 1-aad iyo 2-aad ayna jidka u galeen baabuur hoomi ah oo ka tagay degmada baydhabo una socday tuulada dambal uuna wade ka ahaa baabuurkaas xasan sheekh cali mursal kadibna ay baabuurkii joojiyeen isla markaana uu 3 xabadood oo AK-47 ah ku riday eedaysanaha 1-aad 2 xabo oo ka mid ah xabadahaasi ay caloosha ugu dhaceen marxuum la oran jiray samaan macalin maxamuud ina faadumo maxamed cumar 18 jir ahaa uuna isla goobtii ku geeriyooday marxuumka xabadihii ku dhacay awgeed markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanayaasha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududee sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha kale ah 1 madani nuurow madnuur madkeer gacmi 2 dable xooga ibraahim cali ibraahim 3 madani cusmaan maxamed baariyo dooy ay wada yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay waxayna ku kala xukuntay 1 madani nuurow madnuur madkeer gacmi dil toogasho ah 2 dable ibraahim cali ibraahim 5 sano xabsi ciidan ah 3 madani cusmaan maxamed baariyo dooy 5 sano xabsi ciidan ah ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafcaan inay ka qaataan siraaji sheeh isaaq warbaahinta qaranka soomaaliya baydhabo